maanta ugu baan halka ugu baan laabidin ina ka sheekeyno ama in xawgalno waxqabadka xukuumadda taasi waxay la doontaa hadii ilaahay gaano waqtiga aynu kala kaambeynka oo qolow waxay qabatay ciidanka waxay qabatay aynu ka hadli doona waxaan maanta halka u joognaa oo kaliya ina shaacino inaan soo gaarino liiskii musharaxiinta deegaanka uu tirsanayay ee gobolka awooda afarta degmada gobolka awooda isku yidhaahdo ee marka marka laga eego xaqda sharciga weeyaan inkastoo gobolka kale uu jiro gobolka sii la yidhaahdo labo gobol isku yidhaahdo laakiin waxaa lagu galayaa tartanka waxa weeye gobolkii hore ee awood baa lagu galayaa oo ka kooban afar degmo afartaa degmo liisaskoodii oo final ah ayaa maanta la gudbinayaa halkan baan ka hadlaynaa xisbixaakimka waxaa kale noo fadhiya maanta 12 xubnood ee degmada booraba iyo 13 xubnood degmada booraba weeye waxaa ku fadhiyay iyo degmada baki oo 13 xubnood waxa weeye markaa waxaan odhanayaa qolada musharaxiinta ah ee kulli waxay sugeysaa hawl fara badan bay sugeysaa qofku marka uu doorasho galo ayuu garanayaa xanuunka doorashada waxaan soo galay doorasho xilligii golaha wakiilada waxaan garanayaa xanuunka iyo dhibta qofka ka horreysa iyo hawshu ka horreysa waxaa laydinka baahan yahay waxa weeye hawl culus oo idiskiita hadday kaambeyn noqoto iyo hadday kharash noqoto iyo hadday ahli noqoto iyo hadday hawl tilmaameedka noqoto iyo waxqabadkiina waxaa markaa idin sugayay waxa weeye qof kasta oo bini aadan ah oo marka aad wax doonayso codka doonayso maalin qofki qolax kugu midaya wuxuu goolan doonaa berigaas wuxuu igu sameeyey iyuu goolan doonaa marka waa laydinka baahan yahay idinka dulqaad fara badan baa laydinka baahan yahay taasi waxa weeye ta musharaxiinta waxaa kaloo la doonayaa iyadna oo muhiim ah dadka soo doortay halkan nin kastoo halka fadhiya dibbu ka socdaa ama qabiil ha ahaato ama reera ahaato waxaa la idinka baahan yahay inaan ilaah qofka halkan u keenine inaad la daba joogtaan codkii siisaan oo la daba joogtaan kharashka la daba joogtaan oo la daba joogtaan awooddii la daba joogtaan oo la daba joogtaan wixii arrina leedihiin oo iyadna ah arrinka muhiimka ee kale loo baahan yahay ee looga baahan yahay shicibka si aa qofku usoo baxo haddii kale qofku hadduu cudur waayo hadduu dhaqaale waayo hadduu arri waayo hadduu meel ma gaadhayo marka waxaa laydinka doonayaa idinkana inaad ka soo baxdaan xikiina ballaan aydin sugaya waana xilal aynu kala leenahay marka dhinacyada saddex geesood ka leego waxaa kaloo ka sheegayaa ugu dambeyntii xukuumadda oo ah xisbi xaakimkii ay ka sharaxan yihiin waxaa laga sugayaa wixii uu ahaa xisbi xaakimku ee lagu caawin jiray ee xukuumadda qaban jirtay ee xukuumadda ku qaban jirtay ee dadkeeda ku caawin jirtay ee ka soo kala goosato oo ay ku caawiso musharaxiinta 12-ka ee degmo kasta ama gobol kasta ama 13 noqotoba 12 noqoto ee ka sharaxan degmooyinka gobolka taasna waxa weeye mid laga sugayo xukuumadda iyo xisbiga xisbi xaakimka ee kulmiya waxaan leeyahay kulmi saacadda booya dadkuna way farabadan yihiin waxaan kusoo gabagabeeyaa taa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kuwa ku guulaystaa sidii xisbiga kulmiya ugu guulaystay doorashadii doorashada ka horreysa bay ugu guulaystaa maanta na rajeynaya taasina waxay ku xirantahay dadaalka dadkeenna iyo isku duubnaanta aan fuli aan samayno ayay taasina ku xidhnaa doontaa bidni ilaahi kariim wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu marka hore waxaan leeyahay marka hore waxaan leeyahay inamada musharaxiinta ee golaha deegaanka ku soo dhawaad horta tartan aad gashaan musharaxiin aad ahaataan laakiin waxa weeye hawl badan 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 baa ka horeysay sidaa lagu gaadiloobi lahayde waa mid idintaal odayaashii iyo reeri aad ka timaadeenna sida hawsha u furi lahayna waa mid u taala taana iga gaadhsiiyey waan inudu maaha meesha taas waxaan leeyahay soo dhawaada daraara saada hay dalabas taas waa taas mid kalena waan mid kale waxaan yeel maqlaya habeena dhaweyto bilmatal labadii saaxiibada ahaa ee udubka ahaa nin ka mida raggii udubintii iyo habee dhaweyto wuxuu lahaa gobolka haddii la diido malaha diwaandintaa lagu daal malaha musharaxiintiina ahaayeen saasaan jeclaa gobolka awdan gebigiisuba wax dambe oo laga qabanayaa oo dambe oo imaanaya yacnaha waa maslaxa jiibay noqota war gobolkana cidi male qof male kii dan waayaaba hadduu maalintaa yidhaaho gobolkiisaa la yaali maayo toluu dadkan u xeraysan ee meel u joogay waayo waxaan leeahay qolada commishinka raalli ah ka hadaan xaalna waan ka bixinay anigoo ku hadlaya magaca intaa aan horjoogay ee reerabo qolada diwaadgelintana waxaan leeahay dee mas-uuliyadda waxaa laydiin saaray in cid waliba ay hugafto waa ishalan waxaan ka arkay xalli telefishinka
كنا ورا عضو فيد مسكولا كعب وانا نسيب درويا كان قال له واقسايب لما وحنا له كمشنا ذا ماشي جوجا ورا له هذا هاو شيء كم يتهاي هاو المعلومات كالسعداء أي كم يتهاي لأن عايو إن ديجان يجوا يشبو لكن حقا نشيا كان كرايم تروى بيتي بان له وعويا أورك استوى أفرج هاي أورك استوى جوجا أورك استوى مشرع بوكي هاي أورك استوى قتر تبيا نتي تتر كتب بالسنة أول كم ما لنا كل سنة نوفر سداس داس لكن أنا جا هذا لا ما أنت ساس وان سوى كل كل يوم كواي هذا لا كل يوم يجرو هو بنتي ما في يوم بكواي دولة تمشي هذا لا هو بن قبل كحول قبل ما يو هو ما بلي ما بوجي ما كان يك أنا بحذاء كم هو جينا دولة بين حال بعدين هو سلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذه من سيرة أمام كدورك دورك دمار وحنك سلام يسلام الإسلام كا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحمد جاي أحلى بعض هذا تقول يا رامي اللي بعض هذا أصوب كنت أفتح يوم سرحين بحسب الكلية قول بالمجاني إن شاء الله مصعب أو بصوب يحسب لنا وحنا يقول كم حسب كنا يعملها وقول بقول مجاني يا أيام لاعي دمار جدا هذا تقول يا رامي وحن تحصل دريا قولي قولي يا مرل لقيت في العقد هذا قرية كان لقيت في محي حسب كنا سين iyo ulub ayaa taasoo duraya waxaan leeyahay aad baan u xumahay guriga maray ka tirayay jooriga dhaqaaqday eedar xaysan kulmiye waa dhaqaaqay wada socotaan halka uu marayo midna maanta farxad bay tahay ummadii waxay horumar ku gaadhaa marka ay midowdo marka maanta Itoobiya ka xaysanay markay dalkigii hore iyo TPLF to ay midoobeen ay dawladda noqdeen ay horumar gaareen inaga maanta ka hor nootahay mar hadda dalkigii hore iyo qoryahay TPLF to ay midoobeen waxaan u dhahay midkeedu leey maanta waxaan filayaa maanta ka hor nootahay waxqabadka magaalada waxaan filayaa xilibaadaha la soo shaqeeyay muraayinta gobolka ee Boorama ee la soo shaqeeyay waxaan filayaa inay ka bedeli doonaan waxqabadka iyo bilicda magaalada iyo waxay tahayba inay ka bedeli doonaan wax cusub ay ku soo kordhin doonaan oo anaguna sida dadkii hore ay sheegeen kuna garab istaagi doonaan ilaa ay raado si aad u soo siiso waxaan idinka ku dheeraan maayo kubadda aad baan ku faraxsanahay dhammaantiin ka soo qayb gashay waxaan ku soo dhaweynayaa wasiir wasaaradda dowladda ee saacadda Islaam تمام وتشرف طالب الدنيا وعلى الإسلام يا صلاة الإسلام كان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد الله ورسوله هو الناس هي ترى طويلة السرعة المرة كل يوم أنا أقول محمد السلام يا ربنا ولا تيجانك هي تقبل بورنا هي بطل وكي وحويان يدو وقت كابن هاي ربنا تيجانك يا ربنا بصوره الله لم تما ربنا وغضك لي ربنا وغضني كلمية وعكلي غيرها بل باكل بل وبدن بس سوشر بل شاسي يا وقت سينس بل سكولني يا بنا ده نوت بيوغا لا لا بدو تطبعه نوت بيوغا بل يبص على سبايس مرجع واحد كده دوا هنا كأنه السوق لقى قاتي هو كده السوق لقى قاتي أنا بل باكل تي اسم بقناه قاتي سأصنع قاعدة مش راح يبدو دوران انا ردك سيدو ما يصبح حاكم قوية ادو البوان قورين اهدي لها الى دوسي اللي نقول يقيني انه هو عن طلق هذا الله وربنا ترى تغاب بنا عن موتينا ترى البضان عن السبينة الهي لهم الواحد بضان ورد ما يوكلي كل هذا الوين يقول كيف كيف فارونا فاهمي بالكن برهرون كده هو جاي هذا الله بيحيد وتكسو يلي احسان تكلا وتكوي ساعة دعي هنا الى دي قبل قاود الباقوية حراوية قبل قاعدة من كتير سيئة جبرد السورالة واحد شخصي لي أنا ما واحد خلينا وضع لبوب بحري تطور بمقارن بحري جيلنا وخلينا إيه خلنا نغطي لا يرادوا يسدان دونا كل فاينال يجي بسوا هذا إيه إذا بقولي كبرد عايشة إيه تري كل بيم بحري Final kita tu kusoh ada nih, nana berwak kelainan hilang di bumi ni. Final, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
خيرك.